waa kulan ku saabsan sidii qurbo joogto ay u sameyn lahaayeen maalgashiga ka bannaan deegaanka Soomaalida. Waxaa halkan isugu yimid qurbo joogto dhalatay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, ugu horreeya wasiirka madaxtooyada Dr. Xuseen Qaasim iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Waxaa kulankan looga doodayaa sidii qurbo joogto loogu fududeyn lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida. Ibrahim Axmed waa wasiir ku-xigeenka warshadaha iyo maalgelinta deegaanka Soomaalida, waxa uu ka warramayaa kulankan iyo ahmiyaddiisa. aad sheegayso way jirtaa dhibaatada xagga kaarka qurbo joogta oo kale, waxyaaba ku xiran baa jira oo shuruudo qofka looga baahan yahay hadduu soo dhammaystiran in waxoogaa caqabad ay noqoto. Marka arrimahaas, haddii qofku shuruudihii looga baahnaa uu sidii loogu baahnaa usoo dhammaystiri waayo, waxoogaa hakad bay galaysaa oo adeegii loo baahnaa sidii loo rabay uma helayo. Marka waxaa loo baahan yahay keliya inuu soo dhammaystirto isaguna shuruudaha. Waa safiiradii u fadhiyey dalalka ay joogaan weeyaan, in badan oo dibadda joogta, shirar badan bay ka qayb galaan oo deegaanka waxa ka socda ay dadka kale ugu baraarujinayaan. Mararka qaarkood oo xaalada ay jiraan briefing space siiyaan dadka ay la joogaan iyo dowladaha ay la joogaan inay ka qayb qaataan. Xaaladaha abaarto kale markay jirto, keliya maaha inay ka qayb qaataan halkan oo dadka ay dee noloshoodii hadda waad ogtihiin abaartii u dambeysay oo ahayd abaar marka la eego taariikhda deegaanka 50 sano ilaa 70 sano lagu qiyaasay inayna soo marin deegaanka mid la midi. Dowladdu waa run wax way ka geysatay oo dadaal badan baa la sameeyey oo inuu qof dhinto abaartaas sidii looga hortegi lahaa ee looga shaqayn lahaa dadaal badan baa ka galay dowladda. Waana ilaahay mahadiinayna qof iyadoo ay tahay abaartii kuwii dabadheer iyo kuwii kale ee magacyada badan lahaa mid ka xanuun badan, haddana inuu qofna uusan ku dhiman dadaal baa la geliyey. Laakiin dadaalkaas mid dowladeed kaliya muun ahayn, qurbo joogtu kaalin lixaalay arinta ka qaatay. Waa ogtihiin meel walba bohida la dhaaminayo, raashinka la qaybinayo iyo lacagta la soo dirayo door muhiim ka qaateen. Marka inay keliya intaa sameynayeen maahayne, advocacy-gii iyo wacyigelintii iyo adduunka laftiisa in ay ku baraarujiyaan dadku in loosoo gurbado safiiray deegaanku ahaayeen. سياد هرسار تلفشي كسي بي جيجيجا.